ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qeyre ayaa maanta magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug magaalada dhuusamareeb kulan kula qaatay safiirada dowladaha saaxiibada laha dowladda soomaaliya. Kulankan oo intiisa badan looga hadlayay arrimaha ku aadan dhisitaanka maamulka galmudug oo loo dhan yahay, mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay kulanka islamarkaana su-aal jiibtay cusiga ra'iisul wasaare xasan cali qeyre ayaa waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka galmudug. Mas-uuliyiinta ra'iisul wasaare xasan cali qeyre ee beesha caalamka ka socda uu kulan kula qaatay magaalada dhuusamareeb ayaa isugu jira wakiilada ka socda qaramada midoobe, midowga yurub, midowga afrika, igad, iyo sidoo kale safiirada u fadhiya dowladaha qatar, turkiga, ethoobiya, iyo sidoo kale talyaaniga iyo norway iyo dowladda kenya. ugu dambeyn wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya cabdi maxamed sibriye oo ka warbixiyey kulamadii iyo waxyaabihii looga hadlay ayaa waxa uu yidhi ra'iisul wasaaruhu wuxuu uga bixiyey oo soo gaarsiiyey howlihii ka dhacay galmudug muddadii bisha ahayd uu joogay iyo dadaalladii uu galay. Wuxuu uga warramay sida ay u rajo fiican tahay maanta galmudug meesha ay joogto in laga ambaqaado, iyaguna ay gacan ka geystaan, safiiraduna mid mid bay u hadleen, waana ka mahadceliyeen soo dhaweynta iyo invitation-ka, waxayna ballan qaadeen inay dadaal walba oo suuragala dhankooda ku biirin doonaan dadaalka xukuumadda iyo dowladda galmudug ay ka wadaan in la soo celiyo maamul hufan oo u shaqeeya galmudug horumarkeeda iyo adeeg bixinteeda. Wamaadsanta kulamadan ka dhacay magaalada dhuusamareeb ayaa inta badan waxaa looga hadlay sidii loo dhisi lahaa galmudug oo loo dhan yahay. Maxamed Tuune Cilaaw, wararka telefishinka Star, dhuusamareeb.